تجاني انا دير دودي دي انا دوتكو سي اوكسوين دمر بالا هانجري تمير كات خدي متودو خا كا حلابه دو ويل اسمريو سي دمر استوغي جوابتا ودا سوغيسين وا لا كيناي جوابتي ا ودا سوغيسين وا لا سو دايا اصحابي فيديو غانو شير غريبل فوق نو غارسي كبل دي دول ما انت وا سو جوابتا داوشو ونكس راينا دير ديليدو مانسدا توغيدي ماد مرن هيا شي دوياي سنت ريري ساقيو انان دي رن باتاي انا غنا دراويش ragii duubka weynaa doofaar sidiisii durjoogta ka dhigay oromada dayuuska amxaarada ku daba dhigay Soomaali ka diray degantoodii baana hada ma fahmaysaa hada kala waxay tahay dulmareeynaadeed duunya raacata tahay dugsi baadan soo marin ee dulmareey diyanada dumar hay isku duugeen dusha hay iska mariyeen dubka hay iska qaadeen diinteena kuma taal kulli kuma degayseen waan kaaga digayaa intaad naarta dalag oran iska daadiyanada daada kala waxay tahay dul mareeyna adeer daya hadaan difaaco waa danabki Soomaal dubka waan wadaagnaa aad isna kulama doodino dumar baad adigu tahay inaga isku diraja soo rido dambabada dibna hayso yara dhigin daada kala waxay tahay dul mareeyna adeer waxana daldalayso ilkahana daf soo tiri daayin baa isiyay dooxayga weeyaan adna way iga daran tahay waxaa sigama degayaan waxaan ka daydayaa oo ka daydayaa halkii aad daymootay daawashada u badisay dugulkeeda sheegtay waxba istabaalinay oo aad daayo ma sheeg dariiqad siduu damac ku galay yari waxaan ku sheegaa su'aashiga ka tay maashud hadda meel adag ay maraysa baash caadi ah la soo wareeyo wala soo dhawayo suum ah la soo dhawayo baasha meel adag ay maraysa ka lagama soo daahin aan ku dhaa jawaabta kale soo geynaa baanta anaga u fadhinaa bis labada jawaab daawadayaalanka dhaa anaga meesha lagu kala haro waa soo geynaa laakiin waxaan ku sheegayaa labada gabdhood waxay soo deynayaan suuga waa dhaafeen aan ku dhaa meesha la isla barooyo meel adag ay barooysaa hadda baas waxay ku dabran tahay diyaaradu in dumarka ay marsadaan diinta alla ma ay gorin aqoon maasay no joogta bal waxa lagu ku soo jawaabto waa wada daawan doonaa wala yaa ku bannay adigaba diinta kuba isoo qornaa la inaad diyaarada barsato horto baajan caadi ah la soo sawirooyaa laakiin waxaan sugnaa qofkii gacanta istaahay ilaahay ku rooyaa takalaato waxa ku sheegaa isaaq gabar isaaq aad taa leedo dur joogan ka dhigmay bal waxa ku soo jawaabto yaa bal waxa ku soo jawaabto waa sugeynaa ilaahay guro yahay meelo badan waa farfarayay iidana meelo badanaa la fareeyey durjoogta ka dhigay amxaar ku daba dhigay baash waa marti meeshaas bal meeshii la geeyo waa wada daawo doonaay fideoga noo sheer garaya meel fog noo gaarsiiya asxaabtayda waxaan leeyahay sheer tifalowdu wax geyna fideogana ha laga fogeeyo fogeeya nimayo waa